Baaliyadda Soomaalida ee Jabuuti ee dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa waxay tacsi iyo baroordiiq u sameeyeen Allaha u naxariistee safiirkii dalka Mareykanka ee Jabuuti u fadhiyey Roble Colhaye oo ku geeriyooday magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Jaaliyadda Soomaalida ee Jabuuti ayaa waxay tacsidaasi u direen dhammaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Roble Colhaye. Sidoo kale waxay tacsi hawada u mariyeen dowladda reer Jabuuti, iyagoo uga tacsiyeeyay Allaha u naxariistee safiirkoodii Jabuuti u fadhiyay dalka Mareykanka, Roble Colhaye. Danjeero Colhaye wuxuu safiirka qaaradda Afrika kan ugu xilka dheer ee soo mara dalka Mareykanka. A'uudhu billaahi minash shaytaanir rajiim. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار أَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا رَبَّكُمْ لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل الله أعبد مخلصا له الدين فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. وقال جدا سبحانه وتعالى: إنك ميت فإنهم ميتون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو أصدق القائلين: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا بثلاثة. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا بثلاثة: ولد صالح يدعو له، أو صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورليال خيارتينا شرف طالع مسلكة صوماليات جبوتيان كل جين بمركة وقوه رئيسة وحنك السلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وإله وإنا إليه راجعون. ولا ليال إسقيماتي كان شرف طالع أهل كيا قرابة يا مسلمين طولنا إسوي مادين صوبتي سواي تهاي ولكن رحمه الله Roble Colhaye safiirki jamhuuriyadda Jabuuti u joogay Washington iyo UN kaba oo wiigi dhaweyd ITC noqotay rahimahullahu jannadii ka waraabiyay ayaynu isugu nimid inaynu u ducayno
marka waa la yaal subhanahu wa ta'ala ilahi wa khaliq isaga in aburay wa khaliq wa huwa alladhi yuhyi wa yumiit isagana waxa dina waxa noolay marka waa la yaal marka ugu horeysa waxay noo tacsiinayna tacsi u direyna aniga kulligiin codkiina ku hadlaya iyo wajuhdiina quruxda badan leh waxaan u direyna tacsi ehelkiya qaraabadii uu ka geeriyooday safiirku jannadi allah ka waraabi iyagana samiri iman allah ka sii waxa kale oo aan tacsi u direyna jamhuuriyadda jabuuti shacbigeed iyo xukuumadaba ayaan tacsi u direyna iyagana ilaahay samiri iman allah ka sii waxa kale oo aan tacsi u direyna ummada islaamka oo dhan iyo guud ahaan bil aadanka waya bil aadanka oo dhan buu la shaqeynayay ummada islaamka oo dhan buu shaqeynayay sidaan ka warhaynana raximahullahu marxuumku muddo dheer ayuu ka ahaa safiirka jamhuuriyadda jabuuti u jooga washington iyo un kaba safiiru daa'im nau ahaa safiirka maaragtay khaaska helin community everywhere in america ayuu madax u ahaa muxuu madax uga ahaa muddo dheer buu joogay safiirada muslimiinta oo dhanna isagaa madax u ahaa markay shirayaan masaajidka ugu weyn virginia ana isaga yaa direct board of directoriskooda isagaa madax u ahaa oo maxaan ku yidhaahdaa marka arrimaha islaamka laga hadlayo masaajidka virginia iyo isagaa jeer u ahaa marka dee waddanka maraykanka iyo guud ahaan caalamkaba wuxuu ku leeyahay taariikh dheer waa taariikh aan dhimanaynin waa wuxuu qofku ka tegay weeye marka iyadana waxaa xusid mudan inaan idhaahno muslimka oo dhan baan uga tacsiinaynaa gaar ahaan soomaalidan uga tacsiinaynaa dowladda jabuuti iyo shacbigeedan u tacsiinaynaa jaaliyaddeenan joogta minnesotaan uga tacsiinaynaa oo yacnii howl weyn qabatay raggii tegay iyo gabdhihii iyo odayaashii khiyaartii tacsida virgin washington kaga qayb galay tegay ee marxuumka markii la qaadayay sagootiyena iyagana fajasaahum allahu khayran aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaa kaloo xusid mudan walaalkeen ka ahinaya inta la shaqaynaysay maxaan ku dhahay noo qabtay kulankan xusidda ah iyo ducada ah inaynu ugu ducayno isaga iyo muslimiinta oo dhan wixii dhintay isagana aad iyo aad buu mahadsan yahay xaruntan a d c oo inoogu deeqday howlkan quruxda badan lana iyaguna aad bay u mahadsan yihiin wujuuhdiisan quruxda badan le fajasaakumullahu kasoo qayb gashana idinkuna fajasaakumullahu khayran aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaa ka bacdi waalayar ku dheeraan maayo laakiin tay waajibka ilaahay uu saaray yaa ee guta oo ku guta dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam salluu cala nabiyi allahuma salli wasallim warig caleyh walaalayaal markaasi kullu nafsin daa'iqatu lmowt naf waliba way dhimanaysaan qof walibana adduunyada marbuu ka tegayaa laakiin rasuulkeennaa sheego wuxuu yidhi hadduu qofku dhinto saddexuun baa ka hadhaya inta kale way socotay camalkiisii baa raacaya marka isaga insha allahu tacaala waxaan ugu ducaynaynaa jannadi inuu ka waraabiyo camal saalixana wuu la tegay waayo muxsin buu ahaa nin mu'minuu ahaa caabid buu ahaa annagaa ka markhaatiya uga markhaati kacayna yacni markaan daaru hijra tago masaajidka weyn ee ku yaalla virginia isagoo ictikaafsanba marka qaarkood ugu tegi jirnay marka raximahu llahu camal fiican baan u aaminsanay inuu ka tegay jannadi allah ka waraabiyo wuxuu ka tegayna wax khayr qabay noqonayaan insha allahu y saddexda waxyaalood uu ka tegay saw garanaysaan intaana insha allah wuu ka tegay isanaan ugu aaminsanahay waayo awlaad khayr qabta iyo xaas fiican buu ka tegay oo u ducaynaya iyaga ilaahay khayraa siiyo samiriya maana allaha siiyo ducaday u ducaynayaan uu ka tegay taanka uga tegay sida fiican u koriyeyna ilaahay uu aqbalo maxaan ku yidhaahdaa wuxuu ka tegoo kale camal saalixa sadaquu ka tegay sadaqa jaariyuu caawiyey muslimkuu caawinayay jabuuti oo dhan buu caawiyey bil aadanka oo dhan buu caawiyey ilaahay isagana ha u labalaabo ajarkiisa sadaqadaa jaari wuu ka tegay cilmina wuu ka tegay maxaa yeelay dee safiir dhan buu ahaa caalamka oo dhan waxbaray oo muslimka wakiil u ahaa oo dowladda jabuuti wakiil u ahaa nin wax laga bartu ahaa oo taariikh fiican leh cilmina wuu ka tegay taariikh buu ka tegay ilaahay isagana maaragtay ha u labanlaabo ajri xasanaadkiisa intaa ka bacdi waxaan leeyahay mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantihin kasoo qaybgalka iyo sida fiican iyo ducada fiican ee aad uga soo qayb gasheen ina walaalkeen u ducayno isaga ilaahay jannadi ha ka waraabiyo qabriga allah ha u nuuro ilaahay jannadi ha ka waraabiyo qabriga allah ha u nuuro su-aasha mukariya nakiir allah ha u sahlo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir yaman allah siiyo innagoo dhanna samir yaman allah naga siiyo intiinan xafladan timinna kulligan dembigeen allah dhaafo waalidkeenna allah u naxariisto wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum
ورحمه الله وبركاته نيكي يريانا مدمين نيكي نيكي بديانا مدمين نيكي يريانا وخبا كمتي ورته هادلكي انتي بدنيد بو شيخ سعد با سيفي عن انو شيغي او سيفي عن او كلا دغاي انو انتا وحن راعينيا شيخ وحن راعينيا انتيسا وحن كير ورميا تاريخ ديسي روبلا اول هي و جبوت كليه تاريخ دير تاريخ دا سوق اي كميت هاي و مركو حسن غوليد الله نحارسته نولا ولا سو شقيي مركو اركي اسغو نين داعده او واجبكيسا غدنيا ايو خلكن اسو ساري او خلكن او ديباي واشنطن تا وحن كراعينيا تاريخ ديسا كميدا نين سخيو اها نين دغن بو اها نين تول جعل بو اها نين دد كو دن جعل بو اها وحن انتاس كلون راعينيا taariikhdiisa marka aan dib u raacno intuu Mareykanka joogay wuxuu la soo shaqeeyay Roble Olhaye wuxuu la soo shaqeeyay Barisan Reagan wa ku Reagan buu la soo shaqeeyay waxa ku xigay uu la soo shaqeeyay Bush koobad Bush number 1 wuxuu la soo shaqeeyay oo kale Clinton buu la soo shaqeeyay haddana wuxuu la shaqeeyay isagana afkiisa intaaba iga yidhi inta Barisan afki waxan ku biirnay ma haya wuxuu afkiisa iga yidhi aniga wuxuuna la soo shaqeeyay Bushkii labaad haddana waa ila Obama oo maanta halkii ku geeriyooday isagoo hawshii ku guda jira u Soomaa Djibouti uun ma hayo Soomaali weyn albaab kasto laga xidaba wuxuu isku dayay inuu furo oo albaabada garaaco albaab walba ka xidhan dadka Djibouti iyo dadka Soomaaliyeed ayuu wuxuu ha garaaca albaab walba ila iyo intuu ka gaaray guul iyo nabadgelyo marka ninka taariikhdiisa halka kuma dhameyn karno maanta Roble Olhaye taariikhdiisa Djibouti uu kuma dhimina gaar ahaan inteena qurbo joogta maanta tacsideena aan ku sameynay halkan ilaahay jisaay badan haynaga si isagana qabrigiisa ugu nuuro aayadaha quraanka markaas waxa weeyaan in aan mataqaana taariikhdiisa ayaynan iloobin oo dib loo eego dadka reer Djibouti xukuumadda reer Djiboutina waxaan taasi halkan uga direyna inagoo niniga ma bixine anagana uu naga baxay hadaan qurbo joogtinay gaar ahaan reer Minneapolis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Roble Allah u naxariisto wuu hoyday waa cibro waxa weeyaan qadar waaqica waa xaq weeye geeridu inaguna waxaynu leenahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay iyo ummadda uu ka baxay iyo xukuumadda iyo shacabka uu ka geeriyooday oo aan inaguna ku jirro ilaahay naxariisti jinaa ka waraabiyo anigu waxaan sheegayaa uun taariikhdiisa intaan akhristay iyo inta yare aan la kulmay aan iska wareysay waxa weeyaan nin kariir diblomaada buu ahaa oo ka soo shaqeeyey markiisa horena aqoon ahaan ka soo shaqeeyey Ethiopia oo shaqooyin ka soo qabtay xisaabaadka iyo accountiga markii dambena baa Misrna noqday Ingiriiskana ku jiray charteriska waaweyn ee accountiga Kenyana ka soo shaqeeyey asagoo dowladda Djibouti matalaya United Nations ka qayb ay leedahay matalaya wuxuu soo gaarsiiyey ilaa uu noqday wakiilka rasmiga ee United Nations ka u fadhiya dalka Djibouti dalkeena iyo isagoo noqday safiirka aan deganayn ee Canadana u fadhiya Jamhuuriyadda Djibouti waynu aragnay dhowr jeer buu halkan inoogu yimid shakhsiyadiisu waxay ahayd shakhsiyad jadaaba soo jiidata wax ilaahay isagoo kalena ahayna siiyo haynoogu bedelo ku khayr gaban Allah haynoo siiyo maanta waxay naga baxay nin culus laakiin xaqii baa yimid xaquna ma laha warwar xaqu waa xaq ilaahay weeye aan u ducayno hal la saamaxo isagana yacni mataqaanaay loo caloolfiyoobaado inaguna aan isku caloolfiyoobaano ina lillaahi wa ina ilayhi raajicuun wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un ummad reer Djibouti dibadda iyo gudaha joogan halka waxaan uga dirayaa tacsi tiiraanyo leh
roble waa inaga wada baxay waana safiirkeennii keligiina ma maxaa haday meel fiican buuna ilaahay geynayaa sababtaa sakhibuu ahaa dadku u roonaa geeridana waxaa la yidhi galjiray ku roontaa nimaadan aqoon inay ku dhacday ku roontaa ilaa maalintii anu waan murugaysnaa lay soo sheegay roble marka anu waxaan sii wadwadaba male wadaadadaa dhammeeyey intaa ku darsani karana waxaan ahay war anigu ninkii food la odhan jiray axmed jaamac ayaanle qaranka u soo ciyaaray ayaan ahay kii i garanayaana wuu i garanayaa kaani garanayna dee aduu i baranayaa halkan tacsida tiiraanyada leen uga dirayo reer jabuuti kuwa jabuuti keliya jooga maa waa kuwa qurbaha joogeen annaku ka mid nahay wuxuu ka baxay khaas ahaan annaku naga baxay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu samiri iyo iimaan baana reerkii leeyay kaatoo benin ahaa yacni jabuuti safiira saa ku america leni canada ka america united nation leni iya yalle xaki kaaguufih yacni kaay rabih yalle raxma tahay kaag raactitan budhaha kiidhaylahu yalle imaankee sabri yahay waar xuku jabuuti migacala yaabaanihi ayo cabdiraxmaan maxamed ismaaiil assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu rooble waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun rooble wuxuu ka baxay reer jabuuti iyo dowladda jabuuti kelima ee soomaaliya oo dhan soomaalida qurbaha islaamka ku ashahata ashhadu laa ilaha illaa washhadu anna maxamed rasuulullah waxaanu u rajayneynaa sida la iclaamiyay culimmadu ka sheekaysay dadkii taariikhdiisa yaqaanay ka sheekeeyeen meel wanaagsan oo khayr leh waxaanu leenahay ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo maalintii maalqiyaamaha nebiga maciisa allah ha ka yeelo ilaahay ha ka yeelo kuwa mutaqiinta ahee sikhiyiinta ah meesha ay tagaan ilaahay ha geeyo jannadiisii firdowsa ha geeyo maanta wuxuu ku jiraa amwaada wuxuu u baahan yahay qur-aan akhris in loo akhriyo loo duceeyo fidaha loo akhriyo hala cafiyo hala iska cafiyo reer jabuutiyow cajaladaas hadday hala cafiyo dabadda iyo gudahaba isagoo wanaagsanaayo nin wanaagsanaa haddana hala cafiyo roble maanta hala cafiyo yaanu idinka codsanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaro laba kelmadooda xadiisa culimmada way joogtay ayaan ku darayaa nebigu wuxuu soo maray qabri buu soo maray haweenay ooyeysa oo wiilkeedii ka dhintay mana garanaysa nebiga wuxuu ku yidhi addoonta ilaahay samir buu ku yidhi waxay tidhi intay kusoo jeestay iga tag waxaa kugu dhacay haddii ay waxaa igu dhacay hadday kugu dhici lahaayeen sidaa ma aad tidhaahdeen nebigu calayhi salatu wasalam wuu iskaga tegey markuu ka tegey baa loo sheego la yidhi ma garanaysay addoonka axadkii ku yimid ee kulahaa samir mayabay tii nebi maxamed buu habaa lagu alayhi salatu wasalaam way ka daba oroday way ka daba cararday gurigiisa ay ugu timid iyadoo ooyeysa cudurdaar bay weydiisatay inuu cafiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam way ku oyday waxay wuxuu yidhi nebigu alayhi salatu wasalaam samirku asamru cinda sidmat aluula waa marka hore marka dambe waad samraysaa laakiin samirku markuu naxdintu kugu dhacdo ayaa loo baahan yahay inaad samirto intaasaan kusoo goynayaa safiirkiina ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo meel wanaagsan baanu ilaahay uga rajaynaynaa qur-aan baanu usoo akhriyaynaa waa u ducaynaynaa waa ka tiiraanyaysannahay tiiraanyana maahe waa meeshii lagu socday unbaa loo kala horreeyey sidaasaan u tacsidaynaynaa ehladiisii iyo qaraabadiisii caruurtii uu ka tegey intaba ilaahay naxariis ka siiyo samir iyo iimaan iyo kulligeenba assalaamu calaykum waraxmatullahi safiirka yagee dhintay jannadii farduusiya jaahi nebi maxamed allah ku jaaso naftiisiibu waaye nebi maxamed allah la xidhiidhiya qabrigu waa cidhiidhiya nuur allah uga dhigo ilaahay waa saxa uga dhigo uu qarmuun yahay janna farduusa allah uga dhigo roodadii jannada allah uga dhigo ilaahay ha u dembi dhaafo kiisii hore iyo kiisii dambeba allah u dembi dhaafo awlaadiisii ooridiisii iyo intuu ka tegayba naxar ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo dowladda jabuuti allah ka gargaaro ilaahay badal khayr qaba ha noogu bedelo nin waliba uu dhimanayaa wax noolaanaya ma jirto nin walba wixii uu shaqaystana way raacaysaa ilaahay acmaal fiicankii ilaahay la hortagay allah ka dhigo annagana ilaahay sabir iyo iimaan ha naga siiyo deeq ilaahay ha ku arsaaqa camal saalixan iyo cibaado dayiban
الله كو أرساقو نفتي سي واي نبي محمد الله الله حريدي جنة الفردوس العلاء الله كو جاسو أنا إلهي دمدي سنما في دمائيو نولا كستيبو سعداي إلهي هنو فضو داي خاتمة دانا خير الله هنو خاتمة بإسماعك الحسن وسلمنا من أنفل بسم الله الرحمن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما قاعد أقول حلايد هذا حبون فارح جدي. إن وحن هلكن هم أقص وشيدين يا تعسي. أذ أن حد له وسوق جدي سفير كي جبوتي وشوقي. إن صرنا ده أذ وبدن. إن واشنطن ومثلي إن دولة جبوتي. وحن أذ تعسي ده أن حد طلع. أن لنا هي إلهي حريستي كناها كورابيو. إلهي كنا تفردوسها كورابيو. إن ريركيسي آمننا وحن لنهاي إلهي سمري إيمان هكاسيو وحيدت كيسو أوردن فاميلي كيسو أوردن إلا مدد شبوتي وكردن تي أوردن سمري إيمان قفل بقو قرنيي إيا وحن لنهاي إلهي شنة فردوسة هكا ورابي إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويني للراجعون وحن حقا تحسي تيران ليان وقدريا قويسكي وكبحي مدانة سفير كيني رابل علهاي الله نحريستي جنة الله سيو إلهي مرتل الجعلي الله كرديقو نبيجيسي الله الكحريريو طريقة دي نبيجيسي نفتي سواي نبيجيسي الله كحريري إلهي وحن وقبرنا نفتي سواي إلهي طريقة دي نبيجيسي الله كحريريو جنة الفردوسنا الله كدايميو إن شاء الله بإذن الله الكريم أنقونا إلهي وحن رجينا إن وح خير قبا أوكرا أوسيدي سوكرا ونوب بدلا إنو إلهي نوكينو وما درت الصومال أردن يوري جبوت أردن سدي ما توجو تيرانوينيان غير ذا ما درت نحدل نحدين تلا رابلا على هاي إن شاء الله بدل كيسي بدل خير قب بركة يسين الله نور ريبو رير كيسين الله سمر إيمان كسيو منا يا عرور تديبة وحن إن شاء الله هدو إلى هاي له حقا ما درت أن وديبيا إن كان يوحيك إلهي وحن كبري يا رب لأنه إلهي أن حريستو جانا دي فردوسين وإلهي جايو رسول كيسي إلهي أنه كحريريو نيوان أكسن بوها آد إي آد بان وحن نهي دمانتين هدان صومالي نهي هدان جبوتي نهي هدان نهي دادك مسلمين تودن رب لأنه قاليوها إلهي أن حريستو كتاب كيسي مدكت الله كسيو إلهي وحن كبرينا إنو إلهي أن حريستو. السلام عليكم ورحمة الله. وينا إلهي راجعون تعسيب الله رمبان ودريا دمان إهلا دا إيو برشوين ترير جبوتي إيو محو هدولة ترير جبوتي إيو قرابة دي إهلا دي وكردين تي مرحوم أمباسطور روبلة إلهي قبريكيس هوا سعيو إلهي جنة الفردوس الله سيو ambassador kumarku halkan yimi xusuusteeda waxa kamid aha markii uu soo galay anuu waan joogay xafladdi markuu soo galay qofka hoggaanka ee taacada wax lagu qirta qaabka uu dadka ula dhaqmo wax markuu soo galay safari baa lagu qabtay markuu soo galay meeshii la rabay inuu meel halkaas stage ki fadhiisto dadkii wuu dhax fadhiistay dadkiisii wuu dhax fadhiistay bulshooyinka reer Djibouti iyo Soomaalida anuu aan kamid aha isoo dhaweystay buu isoo dhaweeyay buu nala fadhiistay oo nala sheekaystay marka runtii waxay na tusinaysaa muxuu ahaa qofka uu ahaa waana laga sheekeeyay annaguna waxa noo noqoto muxuu ahaa wax ku qaadasho waanu duceynay ilaahay qabrigiisa mar labaad ha waasiciyo bulshooyinka reer Djibouti iyo qurbo joogta reer Djibouti ee walaalaheena waxa leenahay sabr iimaan tiinaayada iyo xanuunkana waanu idina wadaagina ilaahay ha u naxristo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inna lillaahi wa inna raaji'uun walaa xawla walaa quwwata illaa billaahi al-'aliyyil 'adhiim. Inna lillaahi wa inna raaji'uun walaa xawla walaa quwwata illaa billaahi al-'aliyyil 'adhiim. Inna lillaahi wa inna raaji'uun walaa xawla walaa quwwata illaa billaahi al-'aliyyil 'adhiim.
وحن حريص أبه وإله ودينه إله نون حريصه رب العول هي أحمد أوها قنصل كيجي مجعجبوتي لأنه ولا بحق أبو مري إلهي نحريص يسجن هسيه إلهي نحن جنا نقطة من حريصه جنة فردوس عالي الرب جاي هك ورابيه نبي سيد محمد عليه الصلاة والسلام نقول أنت قبت إلهي نرالك نقطة الله كرده أنا مجعجبوتي كهلا يوم ما أنت المريكن جوا وحن سكران كثر سمري بان ان كلا هي اوريديسي عيالكيسي ايركوب كبخي ولالهي المادري دد كورر يا نغو شعب كير جبوتيا الهي نحرسي جناسيا وان الله وان رجع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. انا لله وانا اليه راجعون. كل نفس ضائقه الموت. انا حكوا الله فرانسيس حواير pour la population djiboutienne, le gouvernement djibouti ainsi que la famille de l'ambassade, M. Roblet, on vous dédie notre condoléance, notre profonde condoléance à toute la diaspora djiboutienne qui se trouve à la ville de Minnesota, spécialement Saint-Paul et Minneapolis. Et on vous remercie pour les autres communautés somaliennes qui sont venues aujourd'hui pour notre support. Et ainsi que les ulama. Très bien, ça c'est bien, c'est bon. Merci beaucoup. سفير كيغو كليتنا مواهين سفير كصومالي وين نوها مال والبول لجوغنا ولا حول ولا قوة نحرس الله جرنا أسيو سمري إيمان الله نغسيو أوريدي سي أولادي سري الله سمري إيمان أركسي. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي نحرس جرنا الله أسيو رب الله على انتو كبحي اهل كيسي قرابة دي سيادت كيسان الهي نحرس جرنا كسيو سمر يأيبان الله كسيو الهي نهو نحرس دا صدي حومد النبي الله. الرحمن الرحيم. وحان تعسي تيرانيالا وقدرين سفير كاني عول هاي يريد كتيم الدي وحان كتعسين جرمان اهل كيسي ايو شعبينها رجل جبوتي يا حكومة دبا يو دمان جالية دا قربها جوكتا صومالي يا رجل جبوتي وحنو لا يسمري إيمان إنا الله وإنا يراجعون وحا أوها سيل لغو رمي قف آخر دي سيا دونكي سبو شقايستي وحنو إله ورجين إنا إنا لحريس جانسي. السلام عليكم ورحمة الله. إن الله وإنا إليه راجعون. نحن تعسيدين يا أهلدي يا قرابتي وكتغي إن سفير عولها يا وهاي كلنا نقعد تاريخ دي سعود محفظنا على قسم الشيكي وحن مرلا بحكرهم تعسيدين يا بلشادة رجبوتي الكسي جوغان هدي دلكي جوغان إيو هدي أي قربها جوغان وحن لا يعي الله يأسقنا الله ونحريستو هدين كان سمري من الله يكسيو qaraabadii sidii helay oo ka tagayna ayaan mar labaad waxa la xasmaray inaan Allah ka siiyo. Rahman Rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Madinta wa ilahay Allahu hayyun baqi. Waxaan aad uga tacsiyeynaya anigoo ku hadlaya dhamaan haweenki Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay shirkii carta lagu qabtay dalka Djibouti oo magacaygu yahay Ruqayyah Aadan Haaji Samtar. waxaan aad uga xumahay oo uga tacsiyeynaya ambassador Roble Culhaye oo nin aad qaali ah u ahaa wuxuu ahaa dawladda Djibouti kaliya kama dhiman inta af Soomaaliga ku hadasho uu ahaa ambassador Soomaali dhab u ahaa
aad baan uga tacsiyeynaynaa waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaantiin ilaahay ha idinka siiyo annagana allaha naga siiyo ehliyadiisii qoyskiisii gaar ahaan xaaskiisii ciyaalkiisii wuxuu ahaa shaqsi wanaagsan cartaan ku bartay dad badan oo wanaagsan baa ka dhintay dowladda jabuuti gaar ahaan aad waxaan uga tacsiyeynayaa guddoomiyihii bangiga dhexe jaamac maxamuud xayd sacad sheekh cismaan gureys aad baan saad uga ahay waqti dheerna waa igu dambeysay dalka jabuuti الله سمر يا إيمان الله بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون لا حول ولا قوة إلا بالله الله سبحانه وتعالى يحيي كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة ثم إلينا ترجعون قف كستاء بنا آدم وأدونك كنولي مر أمبا مولي كلبوت كوي مر يا يو هل كي هدنا قريسو ها أمبتغي أدونك كان وحير بأن كنول هاي دول بنا مالي مالوي مر يا خير كا لغو حسوس تاميت و kulli hadduu qofka dhinto waxa laga sheegaaba waa wax khayro una ninkaasi dhib fiican buu ahaa dadka nin taageeruu ahaa ilaa iyo zamaan badan baan garanayaa Rooble in la iga warramaya maaha marka ilaahay subxaanahu watacaala jannadii ha ka waraabiyo dadkiisiina sabr iyo iman allaha ka siiyo dowladda soomaaliyeed jabuuti ee ummadda soomaaliyeed ka mid tahayna ilaahay sabr iyo iman allaha ka siiyo isagana ilaahay jannadii subxaanahu watacaala ha ugu deeqo isaga cadlihe sala allahu cala sayidina maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam faatixada حباش قبورها ويتكتاي بل فاتحي يورت بسم الله السلام عليكم إنا لله وإنا لله راجعون وحن آدي يعدو كتحسدين يا نكي والعال كينها قصلك أهار ريل جبوتي نوفر دي واشنطن دي سي وليبا آد سي قوني أو كتحسدين يا دادكي ولا شقين يي ee u maalin walba is arkayna xafiiska wada joogan ee uu xukumaayay oo maanta si gaar ah u tabaaya waxaan kale uga tacsiinayaa dhammaan dadka reer Jabuuti sida uga dhanyeen meel kasta ay joogaanba iyo xukuumadda reer Jabuuti wuxuu ahaa nin aad iyo aad qaali u ah anigu nasiib u maahan inaan la kulmo markii ugu dambeysay waxa gan siteed oo Minnesota yimi nasiib waan ka maqnaa Jabuuti ma ku maqnaa waxay markii la furayay Jabuuti Community of Minnesota wuxuu ka geystay waxay waxyaabaha aan la ilaabi karin in reer Minnesota ay ku xusuusan doonaan ilaa weligood waayo wuxuu ahaa maalintii la furayay halkan communityga la furayay wuu yimi anigoo Jabuuti jooga ayaan maqlay oo aan ogaaday inuu halka yimi wuxuu ahaa nin aad iyo aad qaali waa soomaalida kale to odhanna sidaas la qaali waa meel kasta ay joogaan marka aad iyo aad baan uga tacsiyeynaa dadka reer Jabuuti sida u dhan yihiin iyo eheladiisii iyo dowladda Jabuuti iyo qofka soo reer Jabuuti asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun anigoo ka hadlaya magaca jaalida Soomaaliyeed ee Amerika degan oo dhan waxaan halkan tacsi ugu dirayaa shacabka Jabuuti dowladda Jabuuti iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed anigu ambaasadorka si fiican ayaan isku naqaanay Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannada firdowsi ilaa ka waraabiyo ambaasador Rooble Olhaye wuxuu ahaa ambaasador Jabuuti kaliya umuusan ahayn ambaasador wuxuu ahaa Soomaaliya ayuu taa u ahaa wuxuu ahaa ambaasadorkii ugu muddada dheeraa ee Mareykanka fadhiyey oo wuxuu ahaa waxa Mareykanka leedahay Dean of Diplomatic Corps ayuu ahaa wuxuu kale u ahaa danjiraha khaaska oo fadhiya waddanka Jabuuti ee Mareykanka United Nations qaramada midoobay marka reer nin qaali inagu ah ayuu ahaa danta Soomaaliyeedna muddo dheer adduunka international community-ga meelo badan uga matalay shacabka Soomaaliyeed hadaan nahay ummadda Soomaaliyeed adduunka Soomaalidu anagu Soomaali baan wadaagnaa marka Soomaali dadka ah ayuu ka dhintay ninkaas Allahu naxariisto danjire
danjirahaas ilaahay waxaan ku barinaa qabriga ilaahay inuu waasiciyo reer jabuutina ilaahay samri dhammaan iyo shacabka soomaaliya samri ilaahay ka siiyo mar labaad anigoo ku hadlaya magaca jaaliidda soomaaliyeed ee maraykanka degan waxaan tacsi guud u dirayaa shacabka jabuuti tacsi gaarana waxaan u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii danjire rooble colhaye ilaahay dhammaantan samri maalha naga siiyo waxyaabaha wanaagga uu ka tegey waxaan isku keen dambeysay markii madaxweynaha jabuuti uu imaanayay halkan oo aan la kulanay oo kulankaas aada reer jabuuti jaaliddeeda aada noogula shaqeeyey riili aada baan u dareemay kolley xanuun buu ii ahaa dhimashadiisa ilaahay waxaan uga baray jannadii fardoosa inoo ka waraabiyo dhammaan annagana halkan waxaa noo yaalla wixii uu ka tegey inaan meesha ka sii wadno taasoo ah danaha jabuuti iyo danaha shacabka soomaaliyeed oo dhammaan dadka maraykanka saan isugu wada xiri lahayn marka qofka uu dhintaa allah unaxariisto laakiin wixii uu ka tegay iyo legasigiisii inaan sii wadno oo aan xiriirka fiican oo ka dhexeeya shacabka soomaaliyeed iyo shacabka jabuuti oo maraykan wada degan iyo annagoo wada maraykan ah saan dowladaheenna isugu xiri lahayn oo geeska africa yoon africa nabad iyo barwaaqo ugu horseecelay inaan ka wada shaqeyno ilaahay baa loo noqdaa ilaahay baan dhammaan leenahay jannadii allah ka waraabiya danjira inaa lilaah wa inaahi raajicuun magacaygu waa maryan daahir gadiid waxaan taxsiid tiiraanya u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegay roole colhaye waxaan leeyahay ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo marti la jecel yahay allaha ka dhigo dhammaan reer jabuuti oo dhan meel kastay joogaana taxsiidan waanu soo diraynaa allaha u naxariista anuu 1990-gii baan bartay oo usoo guuray gobolka virginia wuxuu ahaa yacni safaaradda safaarad kuu furan bay ahayd oo aan kala soocayn dadka oo inaad gurigaagii aad joogto oo kale bay ahayd ilaahay ha u naxariisto annagana bedel kheyr qaba allaha noogu soo bedelo ilaahay ha u naxariisto bismi illahi raxmaani raxiim qaala allahu tacaala fi muxkami tansiili alcasiiz kullu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum faman suxsixa can innaari wadkhula aljanna faqad faasa fawsan cadiima ilaahay subxaanahu watacaalaa naf walba wuxuu ku ballan qaaday inaanay saacaddeeda ka hormanayn kana dib dhacayn dhammaanteenna waxaan ku wada xukumannahay dil waxaynu maanta halkan u fadhinnaa tacsida walaalkeen safiir rooble colhaye oo geeriyooday inuu ilaahay subxaanahu watacaalaa u naxariisto hoygiisa ilaahay subxaanahu watacaalaa u waasiciyo ilaahay subxaanahu watacaalaa xisaabta u fududeeyo ilaahay subxaanahu watacaalaa ma garanaysaa reerkiisii inuu ka siiyo samir iyo iimaan dhammaantan intaas ayaanu meesha wada nimidnay intan sadaqada iyo qur-aanka iyo ducadaynu u samaynana ilaahay subxaanahu watacaalaa ha gaadhsiiyo munsilkiisana ha ka dhigo munsil waasica oo khayr qaba innagana ilaahay subxaanahu watacaalaa samir iyo iimaan dhammaantiin ha inaga siiyo dowladda jabuuti iyo shacabkeega iyo dadkiisii kuwa ugu dhowaa cid walba ilaahay subxaanahu watacaalaa walaalkeena hawshan soo agaasimay iyo guddigii la shaqaysana ilaahay subxaanahu watacaalaa ay ka mid yihiin cabdiraxmaan ciise kaahin nagaad khadra iyo haboon iyo cabdicasiis dhammaan dadkaasoo dhanna ilaahay subxaanahu watacaala iyagana inuu ka aqbalo uguna daro miisaanka xasanaadka wasalaam.